kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dilahaantiima meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan halkan waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee RTV daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni maxaa cusub mar kale barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dhanka teknoolajiyada iyadoo hore barnaamijka aynu ugu soo qaadan jirnay dhinacyada horumarka teknoolajiyaduna sidoo kale aanay ka maqnayn toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba mowduuc oo kala duwan oo dhanka teknoolajiyada ah guud ahaan caalamka ku cusub labadaasi mowduuc maxay yihiin baa soo kartaa toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa labadaasi qodob ee aan ka soo dhawaajiyay labadaasi qodob ayaa waxa uu ahmiyadda guud ay saarayaan dhanka teknoolajiyada oo caalamka ku cusub haddaba caalamka teknoolajiyada ayaa sanadihii u dambeeyay ama qarniga 21aad gilgishay iyadoona caalamku ay marba marka ka dambaysa ay sii horumarinayaan dhanka teknoolajiyadooda mowduucyada haddaba toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeena maxaa cusub ayaa waxay kala yihiin shirkadda dalkaasi Mareykanka laga leeyahay ee Apple ayaa soo saartay soona bandhigtay naqshada cusub ee iPhone 17 oo noqon doona taleefankii casriga ah ee ugu dambeeyay ee ay shirkadu farsamayso sidoo kalena ay soo bandhigto barnaamijka mowduuca labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa shirkadda OpenAI ee caqliga macmalka ah oo markeedii ugu dambeysay tijaabisay soona bandhigtay aaladeedii ugu dambeeyay ee dhanka caqliga macmalka ah taasi oo loo soo gaabiyo GTB5 iyadoo hore ay shirkadu soo saartay GTB 2 3 4 iyo 5 barnaamijkeena ayaynu ku qaadan dhigi doonaa daawadayaal ugu horeyse waxaynu ku bilaaban doonaa shirkadda Apple oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka kana aasaasan kana dhisan gobolka California shirkadan oo la aasaasay sanadu markii ay ahayd 1976 ayaa noqotay caalamkana kaga jirta kaalmaha ugu horeeya ee dhanka shirkadaha iyadoona lagu qiyaasay cadadka miisaaniyadda iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaheeda in ka badan 2 trilyan oo dollarka Mareykanka ah qodobkeena ugu horeeya ayaynu ku soo qaadan doonaa iPhone-ka cusub ee ay shirkadu soo saarayso oo iPhone 17 maxaa uu kaga duwan yahay iPhone-nadii kale ee ay shirkadu soo saartay shirkadda Apple ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay jiilkeeda cusub ee iPhone-ka kaasi oo ah iPhone 17 taleefankani ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn warbaahinta caalamka iyadoo la filayo inuu bedel weyn ka sameeyo suuqa caalamka ee smartphoneska haddaba maxaa cusub oo uu kaga duwan yahay iPhone-nadii kan ka horeeyay shirkadu taleefankani ay soo bandhigtay warbixinteenan ayaynu ku faahfaahinaynaa shirkadda Apple waa shirkad laga leeyahay dalkaasi Mareykanka waxaana ay ku taalaa gobolka California ee isla dalkaasi waxaa la aasaasay sanadii 1976 iyadoo markaasi si rasmi ah loo aasaasay waxaana markii ugu horeysay shirkadu ay ku takhasustay samaynta kombiyuutarada gaarka ah muddo kadib shirkadda Apple waxay noqotay shirkad caalami ah oo hogaaminaysa teknoolajiyada iyadoo caan ku noqotay alaabooyin ay ka mid yihiin MacBook, iPad, Apple Watch iyo dabcan iPhone-iska maanta Apple waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu hantida badan dunida qiimaheeda suuqa waxa uu ka badan yahay ama lagu qiyaasaa in ka badan 2 trilyan oo dollarka Mareykanka ah waa shirkadaas taan u noqotay halabuur bilic iyo tayada teknoolajiyada markii ugu horeysay Apple waxa ay soo saartay iPhone-kii ugu horeeyay sanadii 2007 tan iyo markaasna taleefankani waxa uu noqday mid isbedel weyn ku sameeyay habka isgaarsiinta iyo nolosha casriga ah mid kasta oo ka mid ah jiilasha cusub ee iPhone-iska wuxuu xambaarsanaa halabuurnimo cusub haddaba sanadkani 2025 bishani aynu ku jirnay ee September waxa ay shirkadu soo bandhigtay smartphone-kii ugu dambeeyay ee ay soo saarto oo ah iPhone 17 iPhone 17 waa taleefan casri ah oo ka duwan kuwii hore sida ay shirkadu sheegtay dhinacyada naqshada shaashada kamarada muuqaalada xawaaraha baytariga iyo dhanka teknoolajiyadaba aynu dul istaagno naqshada iyo shaashada iPhone 17 waxa uu leeyahay naqshad gabi ahaanba cusub oo khafiif ah iyo shaashad gaadhaysa 6.9 inji kamarada iyo muuqaalada iPhone 17 waa mid 48 megapixel ah laakiin waxa lagu daray teknoolajiyada AI-ga ama si caqliga macmalka taasi oo awood u siinaysa sawirradu noqdaan kuwa si dabiici ah u muuqda xitaa xaaladda iftiinka hooseeya waxa kale oo ay awood u leeyahay inuu duubo muuqaal lagu sheegay in uu gaadhayo 8K taasi oo dadka sameeya muuqaalada iyo filimada siinaya tayo heer caalami ah dhanka xawaaraha
iPhone 17 waxaa lagu qalabeeyey jiibka cusub ee lagu magacaabo A19 Bionic kaasi oo ka dhigaya taleefanka mid aad u xawaare badan. Jiibkani waxa uu awood siinayaa in caqliga macmalka ah ee AI uu si toos ah uga dhex shaqeeyo taleefanka gudihiisa, taasi oo fududeynaysa adeegyada sida turjumaada degdega ah, habaynta muuqaalada wakhtiga kooban iyo isticmaalka barnaamijyo culus oo isticmaalkoodu aanu hakad gelaynin. Waa sida ay shirkaddu ku soo bandhigtay taleefankani. Bayteriga iyo tamarta mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn waa bayteriga iPhone 17. Wuxuu leeyahay bayteri muddo dheer soconaya, waxaana lagu buuxin karaa 30 daqiiqo gudahood. Tani waxay muhiim u tahay dadka safarka badan ama aan waqti badan haysan si ay si degdeg ah ugu buuxsadaan taleefankooda. La jaanqaadka teknoolajiyadda cusub, taleefankani cusub ee iPhone 17 waxaa lagu daray adeeg cusub oo la yidhaahdo Apple Vision Connect, kaasi oo ku siinaya waayo aragnimo dhanka augmented reality oo loo soo gaabiyo AR iyo virtual reality oo loo soo gaabiyo VR. taasi waxay ka dhigaysaa in iPhone 17 uu noqdo taleefan loogu isticmaali karo dhanka ciyaaraha, waxbarashada iyo shaqada si ka duwan kuwii hore. Taleefankani shirkaddu waxa ay ku soo bandhigtay laguna soo saari doonaa noocyo kala duwan oo ka koobnaan doona iPhone 17 Standard, iPhone 17 iPhone 17 Pro iyo iPhone 17 Pro Max. farqiga uu kaga duwan yahay kuwii horena waxa weeye marka loo eego iPhone 16. Shaashadda iPhone 17 waa mid ka ballaaran tayo ahaanna ka wanaagsan. Awoodda caqliga macmalka ah oo si weyn loogu horumariyey taleefankani cusub, bayteriga iyo in si degdeg ah taleefanku uu u buuxsami doono waqti koobanna loo cayimay. Kamarada iPhone 17 oo noqon doonta mid ku shaqaysa caqliga macmalka ah, taleefankan ayaana noqon doona kii ugu horreeyey abid ee kamaradiisu ku shaqayso caqliga macmalka ah ee ay soo saarto shirkadda Apple. ugu dambeyntii qiimaha la filayay inuu suuqyada caalamka ku soo galo waa inta u dhaxaysa $1,990 ilaa $1,599. qiimahan ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee uu ka koobnaan doono taleefankaasi. وتهي داودياليتا سينو kaga nimaadno qodobkaasi koobaad ee iPhone 17. iPhone 17 waxyaabaha uu kaga duwan yahay taleefanada kale ee casriga ah ee ay shirkaddu ku soo kordhisay. Markan waxaynu u gudbaynaa mowduuceena labaad ee aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeena maxaa cusub. Mowduucaasi waxa uu noqon doonaa caqliga macmalka ah iyo sida loo horumariyay dhanka teknoolajiyadiisa. Dunida caqliga macmalka ah ee loo yaqaan artificial intelligence loona soo gaabsado AI sanadihii u dambeeyay waxay noqotay tiir muhiim ah dhanka horumarka teknoolajiyadda caalamka. waxaana jira barnaamijyo caqliga macmalka ah marba marka ka dambeysana ay shirkadda OpenAI ay ku horumarayso barnaamijkeedaasi caqliga macmalka ah, iyadoo marba marka ka dambeysa soo saarta aalado kala duwan oo kor loogu qaadayo dhanka fahamka iyo sidii uu caqligaasi macmalka ahi bini aadamka ula falgali lahaa ulana shaqayn lahaa. markii ugu horeysay ee ay shirkaddu soo saartay GPT-2 waxa lagu sheegay amaba se uu la falgalay bini aadamka isagoo markaasi su'aalaha la weydiiyo si toos ah uga jawaabayay qoraalana sameyn karayay. shirkaddu waxa ay horumarisay aaladaasi waxa ayna soo saartay GPT-3 oo ah noocii ku xigay oo ay soo saartay sanadu markii uu ahaa 2020 oo laga joogo muddo 5 sano ah. GPT-3 ayaa noqday mid indhaha caalamka soo jiita, waxyaabo badan lagu soo kordhiyay isagoo markaasi sameyn karayay sheekooyin aan sida hadda uu u shaqeeyo ahayn, balse markaasi caalamka ama base indhaha caalamku ay hayeen. shirkaddu waxa ay kolba mar ay horumarinaysay aaladaasi GTB 2 3 4 ilaa 5. waxaanay shirkaddu ku guuleysatay in sanadani 2025 bishani September ay soo saarto GTB5 oo ah kii ugu dambeeyay oo casri ah lana falgalay bini aadamka isagoo oo wax walba ka jawaabaya, sidoo kalena sameyn kara qoraallo, filimaan, sheekooyin iyo waliba waxyaabo kale oo aan oran kareyn uu sameyn kara. qodobkeenani ayaynu ku soo qaadanaynaa labaad ama mowduuceennani labaad ee barnaamijkeena maxaa cusub ee aynu soo wada daawano. dunida caqliga macmalka ah ee loo yaqaan artificial intelligence ama loo soo gaabsado AI sanadihii ugu dambeeyay waxay noqotay tiir muhiim ah oo dhanka horumarka barnaamijyada caalamiga ah. waxaa jira barnaamijyo caqliga macmalka ah oo awood u yeeshay inay la sheekaystaan bini aadamka,
kuwaasi oo si toos ah u abuura qoraallo, turjumaad, barnaamijyo kombiyuutar iyo xitaa hal-abuur suugaaneed. haddaba shirkadda OpenAI oo ay xarunteedu tahay dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada San Francisco ayaa hormuud ka noqotay horumarinta barnaamijka caqliga macmalka ah oo waqti xaadirkani dunida si weyn u bedelay. waxay shirkaddani caan ku noqotay soo saarista aaladda GPT oo loo soo gaabsaday Generative Pre-trained Transformer. waa maskax macmal ah oo lagu shubay qoraallo badan, taasi oo awood u leh inay qorto qoraal cusub oo u muuqda mid bini'aadam sameeyey. haddaba qodobkeennani waxaynu ku soo qaadanaynaa dhanka horumarka caqliga macmalka ah qarnigan 21aad ee dunida saamaynta weyn ku yeeshay. shirkadda OpenAI ayaa soo bandhigtay sanadii 2019 GPT-2 kaasi oo noqday AI-gii ugu horreeyey ee soo jiitay indhaha caalamka maadaama uu awood yeeshay waqtigaasi inuu abuuro qoraallo macquul ah. markii labaad sanadii 2020 shirkaddu waxa ay soo saartay OpenAI kaasi oo ah barnaamijkii labaad ee ay ku horumarinayso caqliga macmalka ah oo noqday GPT-3 waxaana lagu tilmaamay mid ka awood badan kii hore, awoodna u yeeshay in uu qoro qoraallo dhaadheer, sheekooyin iyo xitaa barnaamijyo kala duwan. sanadii 2023 ayay shirkaddu mar kale cusboonaysiisay horumarisayna aaladdeeda caqliga macmalka ah waxaanay shirkaddu soo saartay GPT-4 sanadii 2023 waxaana uu noqday jiil ka awood badan kana fiican kuwii ka horreeyey kaasi oo ka jawaabi kara su'aalaha adag isla markaana adeegsanaya xog badan oo casri ah. haddaba sanadkani 2025 shirkadda OpenAI waxa ay soo bandhigtay horumarisayna barnaamijkeedii caqliga macmalka ahaa waxaana ay soo saartay kii ugu dambeeyey GPT-5 kaasi oo loo arko inuu yahay caqliga macmalka ee ugu horumarsan ee maanta jira. GPT-5 maxaa uu kaga duwan yahay kuwii hore? aynu soo qaadanno waxyaabaha kala duwan ee lagu horumariyey midkani casriga ah. awoodda iyo fahamka qoraalka. GPT-5 waxa uu si qoto dheer u fahmaa qoraalka waxaana uu awood u leeyahay inuu abuuro qoraallo dhammaystiran oo u muuqda kuwo bini'aadam qoray. farqiga weyn waa in GPT-5 uu si fiican u fahmi karo macnaha wax walba oo la weydiiyo. tusaale ahaan marka la weydiiyo su'aal murti leh ama taariikhi ah waxa uu soo bandhigayaa jawaab dhammaystiran oo ay ku jiraan tixraacyo iyo sharaxaad buuxda oo sax ah. codka iyo muuqaalka. mid ka mid ah hal-abuurada cusub waa in GPT-5 aanu ku ekaan qoraal oo keliya. waxaa lagu daray awood ah inuu ku abuuri karo cod dabiici ah iyo xitaa muuqaal fudud. tani waxay ka dhigaysaa mid loo adeegsan karo filimada, barnaamijyada warbaahinta, waxbarashada iyo kuwa madadaalada ahba. barnaamijyada iyo adeegyada kale ee uu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey GPT-5 waxa uu awood u leeyahay inuu si toos ah u qoro barnaamijyo kombiyuutar oo ka duwan kuwii hore ee uu qori jiray GPT-4. waxaana sidoo kale la hirgeliyey adeegyo cusub oo ku saabsan cilmi baadhista caafimaadka, turjumaadda caalamiga ah iyo xitaa caawinta dhanka sharciyada. farqiga uu kaga duwan yahay kuwii hore marka loo eego dhammaan kuwii ka horreeyey ee GTB-yada kala duwan, GTB-5 waxa uu leeyahay xog badan oo casri ah oo ilaa 2025 la cusboonaysiiyey. awooddiisa fahamka ayaa ah mid ka sii xoog badan kuwii hore. saamaynta caalamiga ah ee uu soo kordhiyey. ugu dambayn GPT-5 waxa uu saamayn weyn ku yeeshay dhammaan dunida gaar ahaan dhanka shaqada iyo waxbarashada. waxaa sidoo kale la sheegay in GPT-5 uu mustaqbalka noqon doono caawiye shakhsiyad oo caalami ah kaasi oo qof walba gacantiisa uu ku heli karo kalkaaliya maskaxeed. qiimaha iyo helitaanka adeegani. GPT-5 wuxuu ku jira adeegga ChatGPT+, qiimihiisuna waxaa lagu sheegay ku dhowaad $30 bishii. dad badan oo caadi ah waxay u adeegsan karaan lacag la'aan, balse si kooban halkay isticmaalayaasha adeegga Plus ay helayaan awood buuxda iyo adeegyo dheeraad ah oo ka duwan ka bilaashka ah. watahay daawadayaal toddobaadkani waxaynu ku soo qaadanay labada mawduuc ee ay shirkadaha OpenAI iyo Apple ay soo kala saareen ee ah iPhone 17 oo ah noocii ugu dambeeyey ee smartphones ah iyo GTB5 oo ah caqliga macmalka ah ee ugu dambeeyey ay soo saartay shirkadda OpenAI ee laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. barnaamijka toddobaadkani waxaynu ku soo qaadanay labadaasi qodob oo guud ahaanba caalamka ku cusub. barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Bokor Cali Jaamac idin lana socodsiinayay intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmayno toddobaadkan
ka ku xiga hadduu rabbi idmo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan allah